arrimaha guddiga doorashooyinka guddigan doorashooyinka ee nabad sugidda ah ee ah shaqaalaha rayidka ee ah taageerayaasha farmaajo waxaan leenahay walaalayaalo waxa laydin aqoonsan yahay laydin yaqaana guddi hal dhinac u janjeero ma tihiin guddi wadar ogol ah ma tihiin guddi lagu wada qanacsan yahay walaalayaalo waxaan idinka codsanaynaa waddanka khalqal ha gelinina waddanka dagaal ha gelinina fadlan iscazila aniga waa la imagacaabay aniga madaxweynaha imagacaabay aniga tiimka madaxweynaha ahay war ma naqanayso waxaan idinka codsanaynaa inay iscazishaan waxaan sidoo kale fariin u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynow waxaan kaa codsanaynaa in aad guddigan oo saaxiibada ah oo taageerayaashaada ah oo nacamleeyaashaada ah oo ah nabad sugidda ah oo ah shaqaalaha rayidka ah oo loo wada jeedo oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaay loo yaqaano inaad ka tanaasusho oo aad kala dirto kow madaxweyne waxaan kuu soo jeedinaynaa waxaan kuu aragnaa annaga inaad tahay inaad halis ku tahay calanka qarannimada dowladnimada soomaaliyeed inaad halis ku tahay kuu aragnaa xaqiiqatan maxaa yeelay 4 cisho wax ka yar iyadoo kuu dhiman tahay maanta inuu khalkhal jiro maanta in dad adiga qaraabadaada ah saraakiil qaraabadaada ah degmada kaaraan ay soo weerarayaan maanta dadkii kaaraan u dhasheen inaad gobolka gedi inta aad geysid aad ku weeraraysid ee muxuu ahay toola dadkii kale oo qaraabadaada ahay madaxweynuhu taasna ma qabato waxaanahay dhallinyaradii soomaaliyeed waxaanahay aqoonyahankii soomaaliyeed waxaanahay dadkii gobolka banaadir ee caasimadda waxaanahay dadkii adiga shalay ku soo dhaweeyey maanta wixii dhacay waa ka xunnahay shalay wixii dhacay waa ka xunnahay